asxaabteeda qaaliga gabadha horta si walba way u hadashay si walba way samaysay dee yaa koos qaadaya meesha waxaa taala yaa koos qaadaya ninkii wuxuu leeyahay waa xaaskaygii inta soo cawra ay dhashay inta soo sanaanu isqabnaa iyaduna waxay leedahay ninkaygii maahan cawr ma dhalin waa u soo duubay da soo duubay yaa ogahay inuu ninkan sidaa yahay inay gabadhan sidan tahay yaa og marka horta nina inagu dee wareysan mayno ilaa aynu xaqada ka ogaano ay isku tagaan meel isku tagaan biyo baa la yiri meel godan bay isku yimaadaan hala sabab kale hamoodine sabab kale way hamoodine suntaadii habeenadan waa ka seexan waayo سيدهاي قويسي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قاليقا سو دوادا إذن لنا هاي هلكا نقد داوانا السلام وچانل كيني وچانل كيجي وچانل كيني سود آمر ويان سو دوادا إذن لنا هاي هتا نوصب تهاي نوصب بير سبسكرايب تلاقا نوصي قبالك فرصة مقالة كسو قادان هتا هورو جبتنا هاي وحان كليانا هاي سو دوا بان كليانا هاي آديات بان مصابت هاي سو دوا أصحاب قاليقا حبيبي مناسب بان إذن لنا هاي anaga waxay noo tahay xayabeenimo idinkan waxay idin tahay wanaagsan muuqaalkeena cusub soo dhawaada waxaan rajeynayaa inaad ku qancin doontaan hayehe aynu ku bilaabano bariyahanba waxaa sidaa la isku dhex marayaa wiilkii Kamaal Cabdulaha iyo xaaskiisii in xaasku in bay leedahay iyo wanaagteedii iyo ninkaygii ma ahan ayacawr ma dhalin balaaya saas u dhex guuxasa waa akhirsan baan leeyahay anu wax kala dhimaayo muuqaalkeena ugu horeeya aynu ga dhagsiina hadii Allah wada leedmo bal ninku wuxuu leeyahay iyo gabadhu waxay leedahay bal aynu dib u socon qalkan koobaad bismillaah ilaadan iyo waxaan kala ordaa waa arkay laakiin ma jecel inaan mar walba macnaha xaaskayga waa maradayda oo kale waa ilmeyga hooyadood waa wax walba haday meesha ka dhacaan mar jecel inaan ku degdega ma jecel anaa absalaan ahaan intii taqaana xaafadana deganay magaalada deganahana macnaha dadka jooga waa la weydii karaa ayadood aad iyo aad qof ka ciyaal jeclaa waa yar yahay dunida si ciyaarkeedu jeclaa maanta waxay maray ciyaal ma dhalin inay dhahdo ma oga macna inay dhaweyso hooyadeed soo wacday taleefankan ma aqaanay intaan dhabanada haya marka qofkan ficilada oo sameehayo marka aragnay waxa noo cadaatay qofkan qof sixran oo wax uu sameeyahay inay ogeyn tan iyo gabadhaas maskiinta lagu dheelay iyo waxaan beenta iyo caasinimada dadka waalidkiisa uu dhageysan waayay iyo wax walba qof walba runta u sheeg oo u dhibsahayo si dhageysahayn horta gabadhan ehelay leedahay daday leedahay haye waa la iskala xisaabtama xaqiiqo waa taas la isku daymaay waa wax lagu wada xisaabtami doono ama maanta aad ama bari aad saameynta ay yeelatana asaga mas'uul ka noqohay ninka mas'uul ka noqohay asaga وهذا الدوميان سامينت بري هتي waxa sacadaadaan soo baxada ninka mas'uul ka noqonaya ninka lama ah waa Kamaal ibn Abdul marka horta ninku si wacan buu u hadlay wuxuu leeyahay xaaskaygu waa maradeedii weeyaan mana ahan buu yiri inaan de waxaas oo kale aan sameeyo marka isagu wuxuu leeyahay qof amal oo kale la sixray amal kale weeyaan qofka hadii la sixray waxa muddo qof hadda waagu u bariyayo duni kale cusub galay ba asxaabta qaaliga marka ninku wuxuu yiri waa qof la sixray qofka la sixrayna qof hadda adigu duni kale galay amal kale weeyaan waalid iyo qofka laga sii jeediyo waalidkii weeyaan iyo faamilkooda laga sii jeediyo ta Allah wa calaamay taas in la sixrayn kale laakiin bal gabadha muuqaalkeedana aynu fiirino iyaduna waxay leedahay aniga ma aha marka بالمقالة فيرنا horta aniga wali qof ma qiyaamin qof qiyaame oo aadahay Kamaalo nin mi qabo adaa ku guursana horta ma jirto aniga iyo Kamaal waqtigaas la soo marnay waqtigaas ani asaas la soo mareenay ninka qof nin u joogo horta saas ma sameyn karto shukaansina ma sameyn karto horta waa tan koowaad waa mid koowaad weeyaan qof naag nin qabo goorma shukaansi iyo hasaabo iyo qosol yar goormay gashaa goormay samaysaa mid ma sheegin alla ka baqayin oo dhumaalays iyo hablaan aadaya markaa shukaansi gashaa ma sheegin laakiin naagni qabo oo shukaansi samaysanaysa de lama arkin gabadha hadalkeedu waa macquul ninka hadalkiisuna waa macquul
marka waxaan suganaa markaad tagtid Sweden tagtid aad la kulantid nimankan youtuberada ah ninka leh waan ku qabaa markaas aynu sunaalaa bal muuqaalkeena saddexaad u socono maxaa kamaalow hooyada maxaa lahaa hooyadii waaye gabarta naagtan la joogtid anaana weyn markaas wuxuu dhahay marka videoshan waxaan hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa maadaama hooyadii naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay inta ceebtan ugu badanin marka muxuu isoo qoray maxaa lahaa ani qofka anaa qabo anaa aqaano beentan iga jooji beena sheegaysa maxaa dhaha beema sheegaye qof oo kusoo wici karto meeqa qofa kuusoo qorto ku dhahday naagtan waa naqaanaa ciyaala leedahay marka wuxuu dhahay maxaa lahaa qofka kusoo diray aabaha kusoo diray waa ogahay hanina ma ku dhalin marka xadaa hani way dhashay adina wax ma ku ogid hadda qofaa barato waay hooyadeena way tahay hooyadii markay tahayna anaa og hooyadeena tahay maxaa lahaa baviisyaal badanna waa hayaa cadaymo badan marka waa blokeeyay miga telefoonka markaas miga qabana blog isaaray tiri markaan ku yiri ceebtu yaana ugu badan ka saar muuqaaladan fiidiyoyadan ka saar meesha adigu su'aalo badan iyo dood dheer ka dib inta yar baan ka soo qaatay marka wuxuu leeyahay hadda Soomaali waxay dhahdaan nin meel u caday meel ka madow marka Kamaal Cabdul Naagti saas u cadiyo xaaskiisaas kuwan waxa u cadisaantoodaas iyo inay tahay qof la qabo caruur leh marka Allah u aclam weeyaan keeru sheegaya keeban sheegaya ma naqaano laakiin waxay cadaanaysaa markay gabadhan tagto meesha tagto marka uun bay kala cadaan doontaa wax hadii Allah wada la idmo weeyaan markaas ma cadaanaysaa wax marka waa caruurteedii weeyaan waa caruurteedii buu leeyahay ninku leeyahay gabadhan waxay leedahay dawa hooyaday bal muuqaalkeeda iyadana fiirino meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka cadeeyo bataatanba ani inaanan li iqabin ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo aniga ima qabo ma fahantay horta ani Sweden waa imaanaa maalmaan ka maqnaay si aan uga maqnaadabo marka waa soo baxaya caaw hadduu ilaahay nafta nagu gaarsiiyo hadda waa galab waaye cawanimadeeda horta waa soo baxaya safarkaygu ii dhamaaday iyo arrimii ani aan u soo baxayba marka waxa idin sheegaa midda idin sheegaa waxay tahay wax aadan hubinina ina iska soo qaadatiin khalad idin tahay saddexda youtuber oo Sweden jooga intooda aniga xaaladeyda ma ogid mana itaqaanid waligaana ima arkin aniga iyo adinkana Sweden isla joognaa horta xisaab weyn way noo dhaxaysaa waxa la yaabay laakiin sheekada marka aan Sweden ka soo baxo furmayso markaan joogana xirmayso Sweden horta in la isdacweyn karo waa waqtigan youtuberadiina ma u baqinina hadal iska soo sheegteen dadkii Soomaali jooga amal ay maleyseen ani ma fahmino qofka bini'aadanka loo yaro leeyahay hadii la dhaho maanta waa ballan ilaahay aan ka qaad maanta waa qof walbana way maqlay oo Soomaaliyeed hadii ay noqoto 50 xataa loo yara ku bixina wax aadan hubinina iyo wax aadan aqoonina mideeda kale waxa idinka dhumsan ani inaad dadka dhashay qof dhan inta soo qaadatina leedihiin qofkaas wuu sineystay ayadoo nin qabo nin kala guursado qofka sineysana intuu jooga diina leena anaka anshaxa leena wax walba leena horta taas ma ka fikirtee mooga midda saddexaad qof weyn oo ilmihiisa inkiraayo horta ma jirto ilmo sida lagu helo waa ogtihiin ilmo ma la iska helo ani ilmaha daan maxuu ahaayay dad hayste iyo hadaan waa qaali dad u mara lug faras dheer farska amba fahmino ninka dhahayo rabaa inaan la hadlo asagana haniyaan qabaa okay ani waa iqabtaa waa sheegaysaa waa qabaa hadhooysaa naaga nina iga guursatay naagti nina ba ka guursatay way ba ka guursatay waa buujeedaahe hatta hadii ma ba ina iqabtid hadii ay dhacdo hatta ma ka daba hartid maxaa maalin walba hadalkan aa u wadaa oo ilaa youtuber ilaa meel ilaa wax aa u gaarsiisay hala dhaw daahir cali soo iigu hanjabi jirtay sheekadu way soo waxa tiri daahir cali soo kula soo hadlaayo saanu ku yeela kanu ku yeela horta sheekadii hanjabaad hadda way soo dhamaatay maanta ani waxa wajigayga u furanay wajigayga ani walbo dadki inta badan way yaqaaneen ma fahmino inta taqaano iyo intaana aqoonin inta taqaana wajigayga badan waxa aan u qariyana Kamaal ku qayaan ma ahayn oo dadkan ay ku arkeen ma ahayn sax wajigayga ana caadi u qarsaday waxa inaan qarsada iska jeclaaday qofka bini'aadamka da oo jira saamayahay inta kan ka tahay qofka bini'aadamka da oo jirana asaga u taala ma ogtahay ma ahan inaad tiraadid
qofkaanaytood 43 jira 45 jira 40 kan jira ani waxaan jira anaa jiro adinka ujeedin ani da'da aa jira muhiim maaha in adinka iska kiinkad gado Soomaali Maxamed ay fudeedka idinka bata adinkana hal waxa arkaysiin hora qaadaysiin Soomaali fudeedka waa ina ku sii waxa rabtiin waa qaadi kartiin adinka idin qanciyana ani diyaar moohi ina meeshan waxaan u soo fariistay in YouTuberada ka hadlo waana idin sheegay aniga iyo adinka Sweden isla joognaa waa inoo dacwo wixii hadda ka dambeeyay adinka cadeyna hadda idinku haysta qofkii haaya cadeyn inuu ninkaas qabana asagana waa inuu soo bandhigaa waxyaabo la iska dhahdhaha u barateen iyo kan iyo ninkaas aan naga soo dhaa qofkii raba ani inuu i wareystana waa inuu ani i wareysta maahane nin aysan aqoonin waxa uu u sheegay inay run yihiin inay been yihiin ina soo wareysatiin ma ahayn hadii aad dad waaweyn amal oo hadlaysin ama dad waaweyn waa iska ogaayba ee gabdhaha Soomaaliyeed ka ooysi jirteen walba gabadh islaameed soo qabanaya gabadhan saanay sameysay gabadhan kanay sameysay intaas ay walba cunto ku cuni jirteen ilaa shaqo kale ma haysiin wax kale ma haysiin YouTuberada Sweden joogaan la hadlaya siiba labada nin oo hadaata ninka uu sheegay iyo ninkan kale to buskud la dhahayo waa hadal dhan weeyaan hadal dhan maartay waa hadal dhan hanjabaad goolaftan in dacwo adigu waa hadal maxaan dhahaa hadal ka tagay weeye marka gabadhan waa hanjabtay waxay tiri waa laga gardaran yahay gabdhaha Soomaaliyeed maalinba mid baa laga oohiyaa maalinba mid baa sidan loo galaa asxaabteeda qaaliga gabadha horta si walba way u hadashay si walba way samaysay yaa koos qaadaya meesha maxaa taala yaa koos qaadaya ninkii wuxuu leeyahay waa xaaskaygii inta soo cawra ay dhashay inta soo sanaanu isqabnaa iyadoo waxay leedahay ninkaygii ma ahan cawr ma dhalin marka horta Soomaali waxay tiraahdaa qofka haduu ku yimaado isaga cawsh kala laado harumaysanin ilaa aad kii ka soo diriday aad aragti mooyaan midasaguna kala laadaya og marka horta marka laba qof ay isu tagaan oo la dhex galo markaas social media wuxuu yeelanayaa wajhi kale markaa yeelanaysa laakiin Imraan baa ka raayay wuxuu yiri gurigii bucagiis ugu tagay waa soo duubay soo duubay ogahay inuu ninkan sida yahay in gabadhan sidan tahay og marka horta ninna anagu deewareysan mayno ilaa aynu xaqada ka ogaano ay isku tagaan meel isku tagaan biyo baa la yiri meel godan bay isku yimaadaan marka gabadhan waxay taana anu ninkaas ma i qabo mana guursan cawrna ma dhalin cawrtana waxay tiri cawrta beeniya laga sheegin ilma aan dhalay tirin haddaan dhalay dhalin ma wada fireenba marka Kamaal Cabdul waxaan leeyahay Kamaalna wuu soo hadlay wuxuu sheegay muuqaalo inuu hayo xagga familkiisa ah xag walba ah alxaas guntiga gabadhii waxay tiri Sweden markaas ku tagno baa marka loo joogaa kun oo dollar bay tiri baan ku bixinayaa dacwada marka asxaabta qaaliga waxaan u akhrisan weeyaan waa xilliga nabigeenu sheegay weeyaan akhrisan baan ku jirnaaye bal isha oon aan ka fiirino dhiman baa la yiri baa loo yaabaa hadaad nooshahay wax walba waa arkaysaa ku qaata labada reerteedka social media wuxuu noqdayba waxaanaba caadi ahayn buu noqday laba qof baa isqaba hadda in yar ismaaga dhag wuxuu yaalaa social media yaalaa laba dhagood baa istilaya ama afka ka wada hadlaya social media yaalaa social media waxay noqotay labadii family dadka kala dhalay bay noqotay miya garan waayay anu social media wuxuu noqdayba dadka karta qaadayay buu noqday inay ceeb fadaxad tahay lama ogaa marka magan Ilaahay baanu magansanana waxaasna inay nagu dhacaan horta waa ka digtoonaanana inaanu shacab dhahano noo garnaaqa waxaanu anagu digar dhaqsan weynay miya shacab kale noo garnaqaya waa may weeyaan asxaabta qaaliga bal gabadhaas iyo ninka kale soo hadlaya iyo gabadha yar soo hadlay way dhashay leh wuxuu horta bal meel meesha suumadaan bay arki doonaa inta muuqaal kale ka xasabadan aynu ku kulmi doonaa waxaan kaga tagnaa inaad bartaas naga cadeysaan wallof